kusoo dhawaada cashirkeenni 30aad ee koorsadeena Introduction to ICT sida loogu xirmo internetka adoo jooga gurigaaga ama adoo gurigaaga ka maqan. Si aad internet ugu xirto Windows 10 kaaga desktopka waad la socotaa waa taqaana waxaa jirta meel ku taala taskbar kaaga ee u eg calaamadaas. Meeshaasi waxaa la yiraahdaa wireless connection icon. Haddaad ku dhufato waa calaamad sidaan u eg ee bokis sidaasa leh. Waxay leedahay marka xariijimo sidaan ah. Xariiqtimo saddex ay leedahay sidaasa, marka waxaa ku garanaysaa inay tahay calaamaddii wirelesska. Meeshaasayna ku jirtaa. Markaa ku dhufato waxaa kuu soo baxaya bokiskan. Markaas kadib ayaa waxaa ku dhufanaysaa Wi-Fi. Waxaa dooranaysaa gurigaaga Wi-Fi-ga kuugu jira magaciisa. Markaa doorato waxaad ku dhufanaysaa Connect. Markaa kadib ayuu internetka kuugu xirmayaa kombiyuutarkaagu. Haddii hal mar aan isla fiirino sida loo sameeyo, calaamada internetka meeshaas ayay kaaga soo baxaysaa halkaas ku dhufane. Markaas ayaa waxaa kuu soo baxaya bokis dheer ay ku qoran tahay internet connection iska dhan magacyadiisa. Magacyadii dhan xagga ku soo qormaya magaca routerkaaga oo wato ayaad ku dhufane. Si aad gurigaaga internet u soo gashato waxaad u baahan tahay inaad contract la saxiixato internet service provider oo loo yaqaano ISP. ISP waxaa loo soo gaabiyay Internet Service Provider. Badanaa Internet Service Provider-ku waa kambaniyaasha bixiya telefishinada kaybalka lagu keeno guryaha ama diishashka, ama waa kambaniyaasha telefoonada soo geliya guryaha sida waddanka joogto Telecom u dambeyda badanaa shirkadaha telefoonada bixiya. Waxaadna filataa inaad bixiso $25 ilaa iyo $50 inta u dhexeysa bishiiba. Waxay ku xiran tahay xawaaraha aad dooratay iyo nooca aad dooratay internetka lagu soo gelinayo. Marka ISP-gu badanaa asaga wuxuu ku siinayaa qalabkii internet ku shaqeyn lahaa oo loo yaqaano broadband modem. Broadband modemkaas wuxuu ku xirmaa kaybalka gurigaaga soo galaya ku keena telefishinka signalkiisa ama telefoon line-kaaga guriga soo galaya, ama wuxuu ku xirmi karaa wireless oo kale. Sida wadamada qaarkood oo kale, broadband-ka waxaa lagu soo keenaa ateeno wireless oo fiilo badanaa ma la isticmaalo, balse wadamadu sidii u badan yihiin waxay isticmaalaan telefoon line ama waxay isticmaalaan cable connection telefishinada kamaniyaasha keena waa. Modemku wuxuu sameeyaa digital signal inuu inta qaado oo dhex mariyo telefoon line-ka, asagoo markaas u bedelaya wax kombiyuutarka uu isticmaali karo. Internet Service Provider-ku ama ISP, ISP-gu waa kambani kuu keenaya khad internet ah. Marka haddii aad tahay hay'ad waxbarasho ama aad tahay shirkad yar ama aad tahay shirkad weyn ama aad gurigaagaba aad u rabto internet ama aad dowlad aad u rabto xafiiskeed, ISP lagama maarmo si loo helo khad internet. ISP-gu wuxuu ku xirmayaa markaas shabakadda internetka, asagoo markaa ku siinaya khad aad u isticmaasho internetka si aad websaytyada iyo adeegyada aad u baahneed inaad ku gasho internetka. Marka waxay kuu soo dirayaan qalab la yiraahdo modem. Modemkaasu fiiladooda inta halkan ka soo baxdo ayay waxay galeen modemkaaga. Modemkaaga dabkaad gelinay fiilo kale oo modemkaaga ka baxdo router galeysa. Routerkaasu ateenooyin wireless leh. Marka wirelesskaas waxaa ku xirmi kara qalabkii gurigaaga yaalay sida laptopkaaga iyo kombiyuutarkaaga. Kambaniyaasha qaarkoodna badanaa modemku waa qayb ka mid ah routerka, oo ayaantan waxaa jira routerro isku ah modem iyo switch iyo wireless router iyo wax walba isku ah. Godad fiilooyin laga geliya leh, ateenooyinkii wirelesska leh, iyo godkii internetka soo galaya leh. Marka internet service providerka qalabkiisa iyo asaguba sidaasoo connectionkiisu u dhaca. Haddii aad joogto Yurub iyo Amerika, kambaniyaasha loo yaqaano internet service providerka ma ISP-ga tiradii ka bateen oo waxa waaye loolan badan ayaa ka dhex jira. Mareykanka haddaad joogto AT&T ayaa jira, waxaa jira Comcast, waxaa jira Spring, waxaa jira kuwana jira. Marka tiradii ka bateen, haddaad joogto UK-na waxaa jira BT oo British Telecom loo soo gaabiyay, waxaa jira TalkTalk shirkad la yiraahdo, waxaa jira Virgin Media, O2, Orange, BlastNet. Marka logooyinkan waxba yeesan ku wareerin, adduunka meesha joogtay ku xiran tahay internet service provider. Caalamka meelusan jirin malahan, adduunka meeshaad ka joogto waxaad la xiriirtaa shirkadda internetka ka bixisa waddanka aad joogto la xiriir. Logooyinkana wax macnaa kuma sameynayaan haddaad joogin Yurub iyo Amerika. Marka shirkadaha waddanka aad joogto oo internet ka bixiya, fadlan mid ka mid ah la xiriir
kana dalbo inay ku soo galiyaan internet hadda internet haysan. Sida aan sawirkii hore ku soo aragnay, broadband modemka iyo wireless routerku hadda waa kala baxsanayeen, balse marmar waxaa jira device la yiraahdo router oo kaaga qaadaya signalka internetka khadka internetka ku soo galaya ee markaas u gudbinaya qalab badan oo gurigaaga ku xiran. Sidii hore aan ugu soo aragnay sawirkii hore, kamaniyasha ayaantan routerka sameeyaahu waxay ku soo daraan inuu xataa yahay router wireless qaadi kara kombiyuutarada uu gudbi kara khadka internetka asagoo isticmaalaya wireless. Waxaad ku xiraysaa kombiyuutarkaaga ama mobilekaaga ama tabletkaaga ama wireless device-ka rabtid wax horba ha noqdo, routerkaaga ayaad ku xiraysaa adoo isticmaalaya technology loo yaqaano Wi-Fi. Wi-Fi waxay ku ogoshahay in ay kombiyuutarada iyo smartphone-ka iyo qalabyada kale oo wireless-ka isticmaali kara in ay la xiriiraan internetka ayakuna ay isla wada xiriiraan ayakoo markaas jooga hal meel oo markaa wireless-koodu ay isku frequency yihiin. Gurigaaga qalabka yaalla si aad iskugu xirto. Markii aad isku xirtay modemkii iyo wireless routerkii, waxaad u baahan tahay inaad samayso wireless home network. Markaas kadib ayaa waxaad isku xiri kartaa kombiyuutarada gurigaaga yaalla adoo isticmaalaya wireless routerka, internetkana waa ay wada geli karaan. Marka waxaan horey isaan u soo sheegay, waxaan soo niri notification area-da ayaa waxaa ku jira connection icon oo ah saddexdaas calaamadood oo sidaas u eg waa ku dhufanaysaa. Markaa kadib ayaa wuxuu kuu soo saaraa wireless-yada jira siday u eg yihiin midkii gurigaaga ku jira. Marka midkaanoo kala dooro, hadduu gurigaaga midka ku jira magaciisu sidaas yahay, markaa kadib double click-a ku siinee automatically si aad kombiyuutarka ugu xirmato. Waxaa fiican marka kombiyuutarkaaga aad ku xirayso network inaad meeshaan aad siiso tick oo calaamada saxda saarto, markaana aad ku dhufato connect si kombiyuutarkaaga marka dambe oo la soo daaro si uu automatically ugu xirmo networkaas oo markaas loo cayimay inuu ku xirmo asaga. Haddii uu yahay wireless-ka aad galaysaa, secure wuxuu ku leeyahay password-ka geli, markaa kadib next ku dhufo. Waxa uu ku weydiinaa marka wuxuu ku leeyahay kombiyuutarkaaga ma rabtaa inay arkaan kombiyuutarada kale ee ku xiran networkan. Marka haddii aad gurigaaga joogto waxaad leedahay yes, haddaad joogto meel publicana waxaad leedahay maya. Haddaad u baahan tahay inaad dhex gasho kombiyuutar kale oo ku xiran networkaaga, sida loo sameeyo bal aan isla fiirino ayado action-a. Si aad kombiyuutar kale oo ku xiran networka aad ku xiran tahay aad u dhex gasho, waxaad u baahan tahay inaad ku dhufato Windows 10-kaaga. Taskbar-kiisa waxaa saaran icon la yiraahdo haddaad mouse ku dhaweyso File Explorer. File Explorer ku dhufo. Markaa kadib waxaad aadaysaa hoos, waxaad ku dhufanaysaa network. Haddaa networkgeyga waxaa ku xiran kombiyuutar ah Apple Mac. Haddaan ku dhufto Apple Mac-geyga, markaa kadib waxaa ii soo baxaya laba folder. Haddaan dhaho Home, waxaa ii soo baxaya daatada iigu jirta MacBook-geyga oo dhan. Marka sidaas ayaa loo galaa kombiyuutar kale oo ku dhex jira networkaaga. Haddaad rabto inaad dad la wadaagto daato ku jirta networka, daatadaas waxaa laga dhigi karaa waxa la dhaho shareable, waa mid la wadaagi karo. Waxaana sameyn kara qofka iska leh daatadaas in uu sameeyo folder gooni ah, inuu ka dhigo daatadaas folderkaas ku jirta in dadka networkaas ku xirano ay la isticmaalaan. Hal mar isla fiirino si loo sameeyo. Marka kaba soo qaado kale, haddii aan rabo inaan la wadaago folder kamida kombiyuutarkayga dad ku jira networka wireless-ka ku xiranahay, folderka dushiisa inta tago, hadda download kale haddaan rabo inaan dad la wadaago, right click-an ku siinaa. Waxaan leeyahay properties, waxaa ii soo baxaya waxa la dhaho share. Share aan ku dhufanaa, waxaan leeyahay share this folder. Anaana iska leh, aniga fasaxa aniga aan leeyahay waa anigu inaan ownerka aho, anigu aan leeyahay. Marka waxaan leeyahay share, markaas wuxuu leeyahay ha folderkan waa la wadaagay, ogaawna dadka dhan waxay ka dhex heli karaan. Desktop-kaaga magacaas leh, baafkaas uu ku jiraa, downloadana la yiraahdo dan aan leeyahay. Marka sidaas ayaa dad loola wadaagaa file aad u baahan tahay inay arkaan. Waxaan u fasaxay dadka networka igula xiran inay arkaan folderkan downloadka ah ee kombiyuutarkaygan igu jira Windows 10-ka. Meelaha publica haddaad joogto oo meel aad joogto gurigaaga ka maqan tahay, waxaa jira waxa la dhaho Wi-Fi hotspot ama mobilekaaga internetkiisa ayaad la isticmaali kartaa adoo sameynaya mobile hotspot. Ama haddii aad joogto kafeeyado kale ama meelaha loo yaqaano libraries-ka ama hoteelada ama maqaayadaha qaarkood, waxa ay leeyihiin Wi-Fi hotspot oo ah mid free loo isticmaali karo. Marka haddaad rabto inaad ku xirmato kombiyuutarka automatically horta magacyada waa uu soo qabanaa, oo waa aan soo aragnay. Marka kombiyuutarkaagu magacyada wireless-ka soo qabto, kombiyuutarka markaad ku dhufato wireless connection-ka meesha laga doorto, waxaa kuu soo baxaya meesha aad joogto,
magaceeda wirelesska hadda meeshaan oo kale Starbucks adan joogo kale Starbucks kaanu waa shirkad kafee laga cabo wadana wireless free yahayda oo dadku ay u tagaan sheeko iyo wax akhris iyo wax diyaaris marka hadda Starbucks tago waxa ay soo baxay Starbucks ka wirelesska magaciisa oo ku dhufanaya marka ku dhufto ayuu wuxuu weydiinaya marabta inaa connect ku dhahdo marka badana automatically connect waxa taaba kartaa haday tahay meel aad mar walba ku soo laabato balse haday tahay meel aad hal mar tagtay uma baahnid inaad computer-ka ku mashquulido inuu mar walba xasuusto marka connect dhah si aad ugu xirmato marka accept and connect dhah markaas kadib wireless ayaad helaysaa